halka caawa ugu joogna waa Westlandan iyo xaafada Southall. Gudoomiyaha jaaliyadda Westlandan Community Iid Xasan oo halkan fadhiya ayaa kelmadda hordhaca iyo furitaanka barnaamijka aan siinaya. Iid, kusoo dhawow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. صاحبك يا عبد الله حسن متان دوينا شرفت لي حلقة فضية رقية مربع وحن يجب السلام يا صلاة الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن آل غفر حسن يغنتي أن عاود جوبه كلهم كانوا يسعوا دوين يا عبد الله وعنوا يسكرين هو نهان جرني Somaliland Forum ahaan jirnay Cabdi Cabdillaahi runtii nin Soomaalinimada xilka uu hadda ka bilaabay maaha, waa nin activista ayuu ahaan jiray ilaa iminkana uu yahay. Waxaan xasuustaa Holland markaan deganay wuxuu ahaa dadka intaa wax maxay helay wadankii back home arrimaha samafalka frontlineka kaga jira ururka weyn ururaan iminka runtii sidaa u shaqeynay oo amba jirinba oo Somaliland Forum la yidhaahdo oo urur waxay helay dadka aqoonyahanka reer Somaliland ee adduunka ku nool ku boobay buu ahaa ururka uu ka mid ahaa. Markaa qof mar walba danaha samafalka iyo dadka guud ee Somaliland ka shaqeeyo ahaa tutigaan isku baro wuxuu ka mid yahay dadka badan ee reer Somaliland. Ani majority-ga reer Somaliland dadkaan aqaano 95% waxaa qabdiyadda Somaliland iyo Somalilandima iskaga bartay. Markaa Cabdi Cabdillaahi dadkaa uu ka mid ahaa runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo maanta waasifadan ugu soo dhoweynayo weliba Westlandan ka dhacday. Aan Westlandan baan kusoo dhoweynayaa waxaan kusoo dhoweynayaa waasifadan kusoo dhoweynayaa waxaana leeyahay saaxiibkay ilaahay xilka adayso akugu asturo oo insha allah hawlihii marka aanu xilka ahaynba dadka guud ee ummadda Soomaaliland ka shaqeynaysay insha allah sidii aad uga hawlameed ka shaqeynaysay ilaahay akugu fudeydiyo. waxaan wadana idin wada salaamayaa ku soo dhawaadayo munaasabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan iga fasirayaa kelmadiisa gudoomiye deegaanka xisbiga kulmiye Axmed Cabdillaahi Maxamuud Solow. bismillaahi raxmaan raxiim. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka hore waxaan aad salaamayaa rugtii guddidii soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu kusoo dhaweynayno maarayn kuxigeenka degenaha Soomaaliland Cabdi Cabdillaahi Xasan Mataan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan laynoo soo qabanqaabiyey runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. mar labaadka waxaan runtii u mahadnaqayaa gudoomiyaha Westlandan Iid Xasan, gudoomiyaha laanta Westlandan ee bariga London ee kulmiyeed, dhammaan baad guddida halkan joogta ee kulmiyeed iyo dhammaan baa marti sharaf saaqa kusoo qayb gashayba aad baan u salaamayaa. fanaaniintana aad iyo aad baan u salaamayaa Xuseen Shire iyo AJ iyo Faisal Yare iyo runtii aad baan u salaamayaa Khadija Cargaawa. munaasabadan aan isugu nimid waa soo dhaweyn Cabdi Cabdillaahi Xasan Mataan oo ah maareeyaha xigeenka degmada Somaliland oo runtii mujaahidna runtaa mujaahidnimada waa laga ilaabaayey waana mujaahid weeye waana runtii aqoonyahan oo markuu jirub joogayna runtii aad u shaqayn jiray oo dadka runtii aqoonyahanka ahaa reer Soomaaliland ka mid ahaa oo forumo badan ku jiray oo wax badan u soo qabtay runtii jaaliyadda reer Soomaaliland ee qurba jooga markuu waddankii tegayna dee halkii halbowlihii ugu weynaaye dee kadib bara ayuu runtii maalin kageen ka yahay. aad iyo aad baan u leenahay soo dhawow Cabdi Cabdillaahi. waxaanu aad ugu faraxsanahay sida runtii qiimaha iyo qaayaha leh ee aad dekadii berbera ee weyneyd ee Somaliland Port aad u ballaadhiseen iyo runtii shirkadda weyne DP World iyo sidaad free zonkiina iminka runtii loo furay ee runtii ay dekada berberi aad uga shaqeyseen. aad iyo aad baa sidaa uga shaqeyseen aan ku mahadnaynaa Cabdi Cabdillaahi jaaliyadda adiga kusoo dhawow. aad iyo aad baan kusoo dhaweynayna insha allah waxaan rajaynaa bari dhowna dee berberi waxay noqonaysaa halbowlaha Somaliland halka kaliya ee Somaliland isheeda dhaqaale ee ugu weyn bay noqonaysaa
qoreyna qorbajoo gaar waxa la yidhi hal diyaar garoobo the free song ka yeesid loo qayb qaadan laha aynu farawga qabanno mareeyahan waa soo dhawayna kulan mid taas soo dhawaynaa aad baan idin salaamay salaam alaykum waxaan mareeyii hore tifi gaar ah shumar baan xadaray ugu horeyn waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu soo dhaweynayo maareexiyeenka degedaha somaliland cabdi cabdilaahi xasan runtii cabdi cabdilaahi sidaa la sheegay wuxuu ka mid yahay dadka wax badan iyo tacab badan soo geliyey sidii somaliland ay ugu noqon lahayd mid horumarta waxaanu anigii iid iyo cabdibe ku wada jiri jirnay urur qurbajooga somaliland ku midoobe oo la odhan jiray somaliland forum cabdi anagu halkaasaan isku qorannay waa nin karti badan oo somaliland intii uu tacab soo geliyey maxaa dadka ugu agtisan marka yurub laga hadlayo ururkaa dhexdiisa aada baan usoo dhawaynayaa walaalkay cabdi cabdilaahi intan maareexiyeenka ahaana dekedu waxay nasiib u yeelatay inay hesho maalgelintii ugu ballaarneyd ee somaliland la geliyo runtii markaa waxaan filayaa inay taariikh badan ay kaga tegi doonaan insha allahu tacaala nasiibkuna ku sumi doono inay dekedaasi ballaarato oo ay noqoto degedaha afrika ugu muhiimsan aad baan usoo dhaweynayaa walaalkay waxaan leeyahay kusoo dhawow dalku ma haddad aad kabasato waa dalkii aad deganaan jirtay inta soo qabanqaabisay xafladan iyo intiina ka soo qayb gashay baa aad baan idinku mahadcelinaya idii sheegaya calankan tawxiidku ku yaala laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah intiqaalo ma dhacaayo kos magaci ilaahay baa ku yaala ummaduna magaca soomaaliyeed waa walaalo laakiin waa kala wadan waa kala kajar waa kala dowlad anagu maanu dooranno waqtigii lixdankii la qaybiyey maanu dooranno allah noo dooray waxaan se idiin sheegayaa yaana idin marba dhinac u yaacine ku adkaysta calanka tawxiidku ku qoran yahay iyo haddii ay islaamo tahay iyo hadday marwo tahay iyo hadday galaya carabtu waxay ku mahmaadaa kelmad baa jirta carabiya ruux laada ka tarfadaayo ninka tegaya u ceeba qaadan wax ceebi way naga reeban tahay laakiin soomaali leen ha jirto adma waad salaamanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi naadiya xildhiban naadiya maxamuud oo halkan fadhida waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka naadiya si aynu uga bogano ay ugu soo dhaweyso maareeya ku-xigeenka dekedaha jamhuuriyadda somaliland cabdi cabdilaahi xasan matan oo inooga warrami doona wax fara badan oo uu ku salaysan kula sal go-an dekedaha jamhuuriyadda somaliland horumarka ay gaadheen waxay qabteen iyo waxa ay qaban doonaanba ku soo dhawow xildhibaan naadiya shukran mahadsantiin jasaakala dhammaan horta waa inu wada salaamayaa adeerkay horta ragu adeerkay marta cabdilaahi runtii waana qaali yahay adeer horta waxaan ku leeyahay welcome home homekii labaa homekii asalka waa somaliland ayaan ku leeyahay horta kusoo kusoo gaaray aad bay waxaan u salaamayaa ibadaqiimaha labale sharaf kale aad fadhiya waxaan salaamayaa dhammaantiin dhammaantii waxaan salaamayaa sor yara notis baan always adigu boqdaa laakiin hadda dukun bay hagaagen muslimka ee qiimaha badan ee reer somaali
waynu si badan nahay ee markay museero ee Soomaaliya iyo inag ee dhowr boqol sano ayay qortay nimca Ilaahay la siiyay nabad Ilaahay la siiyay dowlad Ilaahay la siiyay iyo dalba Ilaahay la siiyay haddii aan imaansano horumarka ay ku doonayno iyo economic naxaysinka ee dhaqaalaha dadka masaakiinta ah waxay ku hirgelaysaa marka aynu taladeena iyo maskaxdeena iyo murugeena aynu isu keenno ayay halka aynu ka gudbi karnaa runtii taasina waa talada inoo dhigan raggii wadanka inoo horeeyey ee inoo soo xadabay marna yaynu bilaawi calankan taariikhda lihi يا رب داون على القرآن الخالق وبه رنتي دلك واحد كتر تاء تهور مر بالله عند دلك رنتي وتشرب مدحونا والغابة مير بسوق لا هنا واحد كتر جيني مصدقين وهلك دون إنه قصي ضعه ومر مر يسوق قصي كلامه سوري شو waxaan doonayaa inaan mid aan dalkay dadkayga u sheego dalka aanu doonaynaa wuxuu ku barbaadayaa uu horumarkaynu ku degaynaa ilmaha Boorama jooga ilmaha Hargeysa jooga ilmaha Barbare jooga ilmaha Burca jooga ilmaha Laascaanood jooga ilmaha Shiikh jooga iyo wadanka intaasaa ka aqaanahay gudaarilaa idin sheegay sabta xun baa arkaya marka wixii ilaahay ugu soo dhiibay ragga xilka ay si cadaalada runtii u gaarsiiyaan ayuu dalku wanaagsanaanayaa oo quruf ay soo baxaysaa qofka waa inaynu ku dadaalnaa cadaalada adduun iyo aakhiraba waxay noo tahay badbaada cadaalada haddaad faahfaahsan tihiin marka dad wax mas-uul ugu dhiibo waa inaad si saxa u kugu kala qaybisaa waxaa tidhi ragga madaxda iyo ragga politishanka ah waayo nugurka meel khatara kusii socdaayo waa politics waa iska garanaysaa ilaahayna waxay ka fareegaa inuu diin fududeeyo hadduu ilaahay ka dhigo marka waxaan doonayaa dalkeena dhallinyaradu inay runtii hamigooda qalbi jirkooda kusii sabreeyo oo ay ku fakaraan wadan walba dhallinyara bedeshay sida loo bedelo ragga waaweynna inay runtii aanay ku fududeeyaan ayaa runtii aad iyo aad u jecel inagu soo dhaalilaan markay macaasimadeena alxamdulilah horumar weyn isbeddel weyn baad alxamdulilah xagga private sectorka intii hore runtii waxay magaalada aynu ku faanaynaa ilaahay markuu dadkuga runtay isu sheegayaan ay ka muuqata horumar weyn oo ballaaran ficdeeda waxa weeye dekadda iyo gargara adeer waxaa ku faantaan dhammaanta reer Barbara ay haystaan annagu imika dalxiis faalina ku imanaynaa gurbajoogu waa meel aanu ku bidacsanayno aan ku relaax qaadanayno laakiin waxaan ogahay hadday Burca tahay iyo hadday Boorama tahay iyo hadday Shiik tahay inaan iyaguna ay u baahan yihiin ku dayasho Barbara iyo halka ay gaadhay inuu ku dayasho ayay u baahan tahay marka adeerow in doora rajiska laga maqlay waxaa tahay nin anigu dagala waxaa loodanaya waadeerkaayo waa yara oo cadaaladdii walaahi kama aha adeer badan baa leeyahay laakiin isaga waxa aan guti aan guta ilaahay marka ka baba aan ku ogahay iyo dad badan ma ku ogahay inuu yahay nin asluubtu waa muhiim nin dulqaad leh iyo nin dad la socod leh adeerka intaa uu waa shubaydu yahay oo nin degan ah runtii marka waxaan ogahay xilku qabtay iyo hawshu waday iyo ballaarista Barbara waa muhiim waa horumar waa wax lagu farxo waa wax jiilku jiilku wax ku meel ku gaadhayo iminkana soomaalidan waxaan leeyahay wixii walaalo hadday tahay shirkad yar iyo hadday tahay sayns yar wixii horumar laynoo keeno ilaah baa nagu daashay oo afar qof hadday ka shaqayso laba qof hadday ka shaqayso ha isku taagina soo dhaweeya
داليا مسلم سودوية أو مستقبل أبوك تدق الشقي هريا تدق مستقبل يوزعيني تدق حيوبة هنيهيني إذا حلك أي تاريني يدرك مساكين كي يبسيك عيوب الله أبور الشركة الله أبور دقالة الله أبور دقالة أنا أحجع لهاي سيدا يروب إنا نقوم ودك هايري وإلا أبو صبت لهاي إنا نقوم إيكونوميك Africa economic and supranational, or Africa or Africa relationship with Africa, or continent way, or continent team, or continent and you order me, I kept it. Like if one of our dictators, she never found that so. But Africa, I did it, not only for the Africa people for a family for over here, and Africa. إن الله سبحانه
oo TV-da kala socontaa ama social media-ha. Gudoonkii ugu dambeeyay sagaashanaadka dhammaadkiisii 2000 waxaa adduunka la fasaxay social media iyo mass media oo markii hore yar xadidnaa in gaar heli jirtay markaa wax kastoo jira iminka media laga arki kara berigii hore madaxda aad loo qiimeyn jiro oo la odhan jiray de information bay haysaa laakiin waxaa laga yaabaa in qaar idinkiina ka mid ahay iga war badan yihiin imika waayaa mil ugu dambeysay inaan gelin baaba laga yaabaa sidaa awadeed kolley wararka u dhan waa haysaan anigu waxaan ku ekaanayaa aan doonayaa inaan tikada berbera iyo horumarkay samaysay aan ku ekaado intaana ka bixin waxaan iyagana u mahadnaqayaa my first cast ma meel aad arkay Tony Yusuf Xasan Mataan iyo xaaskiisa Lisa oo runtii meel fog xafladda taniyada uga yimi aad iyo aad baan soo dhaweynayaa insha allahu tacaala intaa dabadeedna waxaan shaclahay inaan iyadana idinka xog warramo dekadda waxay ilaatay wax fara badan waa ka ogtihiin waxay ahayd 5tii Sebtembar 2016kii markii la saxeexay heshiiska lala saxeexay DB Well xilliga iyada ah runtii taariikh bay ahayd sababtu maxay ahayd kolay dadku siyaabo kala duwan ba ay u sameeyaan waxa weeyaan dekadaha adduunku marbay dekadeenna berbere ahayd mid ka mid a dekadaha ugu caalamsan geeska afrika ama afrikaba oo xilliba xilliba la joogaa waladii ugu horreysay dhistay dekadu taariikh badan bay leedahay haddayn imanka galo aynaan ka baxayno runtii muddo dheer dheer badda reer siig iyo dhulka marta beri hore eritrean sea baa la odhan jiray ilaa 2000 oo sannadood horti ciise horti ayaa ay jirtay magacyo kala duwan baana marba la odhan jiray laakiin waxay runtii aada iyo aada u tisqaaday dekadu markii Portuguese-ku uu gubay muxuu ahaa iyadoo markaa horeba ay jirtay laakiin seyla ayay dekadda berbera markaas ay tisqaaday waa ka Richard Burton buuggiisa ay ku qoran tahay dekadda berbera oo meesha keliya ee Yurubiyaanku ay si seyfa Afrikaba ay u mari karaan buuggiisa laga heli karaa markaa waxay intaa ka horreysay iyadana markii qoladii mongoludu ay qabsatay muxuu ahaa dunida muslimka carab fara badan oo cabaasiyiinta markaa haysatay qarnigii 2010-aad meelahaase baan filayaa miilaadiga meelaha dabadna markaa dad waxaa la ugaarsaday qoladii cabaasiyiinta markaa dad badan baa inoogu yimi oo inuu soo hijrooday waa halkan berberaha maqsada waxaa xabalaha muxuu ahaa saadada xilligaasay markaas inoo yimaadeen isla markaa diinta weyn waxay soo gaadheeba markii nabigu calayhi salaatu wasalaam hijrada ay asxaabtu ay timi 700 sano ayay dhul badan carabta inaga kaga horreynay xilliga iyada ah dabeedna qoladaasi markay meesha ka baxday iyagana waqti qolli la jebiyey muddo dambe ooladii ay masaarida iyo xukunka halkaa ka jiray ay jebiyeen dabeedna cusmaaniyiinta la wareegtay cusmaaniyiintuna waa inoo timid runtii oo wax fara badan bay dalka ka samaysay dekadda ugu horeysa ee significanka imika muuqata cusmaaniyiinta ayaa markaasi samaysay runtii taariikhdaas ilaa kun todoba boqol iyo konton iyo todoba waa halkan imika ay tahay fishery ama meesha tan la yidhaahda maxaa la yidhaahdaa kalluumeysi dekadda yara kalluumeysiga ay ku bilaabantay muddo halkaasi ay jirtay ingiriiska inoo tegay oo qaybtan xadiidka la yidhaahday dekadaas isaguna inoo sameeyey intaa dabadeedna waxaa markaasi dhacday dagaal waxaa markaa dhacday dagaalkii labaad ee dunida ayaa dhacay waa tii lagu kala hadaafay maxaa la yidhaahdaa markii lagu kala hadaafay dabadna waxaa soo baxay dabar iyo galbeed baa soo baxay dekadii ugu horreysa qaybtan imika aynu joogno waxaa sameeyey markaasi ruushka ayaa ku horreeyey 1980-dii xilligaas oo Soomaaliya dii hore ee imika jirtay ay xilida aynu yaalanay waxaa xigtay markaa 300 mitir buu dhisay waxaa xigtay markaa 350 mitir isaguna Mareykanku dhisay 1980-dii 600 iyo markaa 50 mitir baynu haysanaa waxa la yidhaahdo multi-purpose port weeyaan markaa wax walba lagu qaban karo waxay noqon kartaa ilaa 7 ama 12 dekadood baa laga samayn karaa halkaa xoolihii baa dhinaca maxaa la yidhaahdaa kaargoogi iyo kala duwan balki kaargoogi iyo general kaargoogi kalale liquidkii ama petroleumkii ama muxuu ahaa tangaradii waxaa loo yeeray iyadana containeradii
ilaa 7-8 dekadood bay noqon karaysaa multi-purpose ee magaranaysa port time haysama. Waxaa markaa loo baahday iyadoo aan tartan kula jirno. Inta kale geeska Afrika isma eegano, laakiin in dowlado Jabuuti iyo Mombasa ma eeganaa. Waxaana gudaha lagu xisaabtaa konteynarada soo dega ilaa 1 milyan oo konteynar ama wax ka badan baa ka soo dega. Innagana nambarkeenu intaa uu ka hooseeyaa markaa ma jiraga inaan waxba magacaabo, laakiin aad iyo aad buu uga hooseeyaa. Sidaa awoodeed waxaa loo baahday inaynu degadii investment aynu ka dhigno investment gelino. Markii hore inagu ba isticmaali jirnay dadka af Soomaaliga ku hadla ama Soomaali ibnu gruubta loogu talagalo isticmaali jirtay. Hadda laakiin dee sidii maha adduunyad geeska afka kordhan baa isticmaashaa, Itoobiya isticmaashaa, Soomaaliya waxa isticmaalaa. UN-tu waxyaabahay kasoo dejinayaan oo dhan degada bartay kasoo degaan ilaa xitaa Kenya, South Sudan, Yemen, Ethiopia, waxaasoo dhan wuxuu uga soo jeedaa dekada bartaa. Sidaa awoodeed dekadeeni weynagana traf jam bay noqotay markaa. Waxay noqotay markaa inaynu investment aynu helo innaga inuwiis uga gelin awoodaheena dabadna waxaynu u baahnay investment dibadda. Shirkado badan baa yimo tartamay shirkada Lidwell oo dhowr isteed dhowr istabaatan dekadood isteed istabaatan dekadooda caalamka ah maamusha dhaqan ahaan aynu isku dhownahay baa la doortay. Runtii markaa wax badan bay qabatay markay ahayd taariikhdu 3 March 2017 ayaa lagu wareejiyey dekadda si official ah. Intaa markaa ay qabteen wax fara badan bay ka qabteen. Dadku marka ugu horeysa ee arrimuhu bilaabmaan waa laga yaaba wax badan oo negative tiira maka jirteen. Laakiin imika waa maqlaysa dadkii qaarkood aana jeclay inaan magacaabo markii hore daliili jiray oo hadda ammaana ayo kale waa sidan maan moodayn runtii saxba ahayd in dekadda lagu wareejiyo. Waxaa markaa concession wuxuu dhigayay markaa concession 30 sannadood dekadda inay noo dhiso laynoo maamulana. Wax fara badan baa laygu soo kordhiyey. 3 phase bay u kala baxaysay markaa. Waxaa la yidhaahdaa phase 0 ama phase ka magaranaysaa ee bilowga ah, kaas oo ay tahay dekadda tan imika jirta in la dardargeliyo, la qalabeeyo, la nidaamiyo, la habeeyo. Phase 0 baa la yidhaahdaa kaa waynu dhaafnay. Phase 1-ka waxa weeye in la dhiso dekad 400 oo mitir ah. Muxuu ahaa 500-520 kun oo yaar oo ah magaranaysaay maxay ahay tooy degada barxadeeda. Runtii taasna in dhaweyd waa lagu jiray, waa ogeedeen sanadkii tegey. Wax fara badan baa arrintaa ka qabsoomay. Diyaar garowgii oo dhan waa la sameeyey. Hadda markaa maxaa ahaatay wax badan baa la dhisay, dhismuhu wuu socdaa weli. Waxaanu filaynaa insha allahu tacaala sanadka dhammaadkiisa in terminalkaasi uu noo dhammaado, dabadna konteynarada la geeyey loo sameeyo dekad gaara, taasoo culays badan ka qaadi doonta dekada markaa aynu isticmaalo. Waa multi-purpose, ilaada dibadda uga bay noqon kartaa. Phase-kaasi markuu dhammaaday la dhammaystira markaa, oo aan filayno sanadka dhammaadkiisa quarter-ka u dambeeya ama rubaca u dambeeya muxuu aha sanadkan aynu imika galay 2020-ka. Waxaa markaa la samayn doonaa insha allah marka la isticmaalo iyaduna ay jam noqoto sidatan oo kale 700 la isticmaalo dekadda capacity-geeda. Waxaa iyana la samayn doonaa 400 oo mitir oo cusub oo kale insha allahu tacaala. Tan aynu ku jirnana dib u habeyn baa lagu samayn doonaa, hadana dib u habeyn baa lagu samayn doonaa haddii la ay ka dhigo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha imika inoo socda. Waxaynu filaynaa markaa inaynu meelaha aynu sheegayno haddii dekadan 400 mitir laynoo dhiso ilaa 500 oo kun oo konteynar oo konteynarada waxaa la yidhahdaa 24 feet imika kuwa 24 feet baa ayaa adduunka la adeegsadaa lagu cabirkaasaa la qaataa oo TU la yidhaahdo. In markaasi ay meelkaa gaadhno half gate baynu nahay, half way 400 mitir markaa gaadhan halkaa maleyn aynu diigsanayno ayay noo gaadhisay. Insha allah waanay ka badan doontaa markaa haddii uu ilaahay ka dhigo. Waa hagaag ilaa imika phase 1 islaanu sheegnay waa qabsood way socotaa. Phase 2-na waynu ugeli doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Intaa waxaa inoo weheliya maxaa inagu soo kordhay. Runtii wax fara badan baa inagu soo kordhay dekadda. Haddii imika aad aragto kor bay u kacday konteynarada soo dega 30% kor bay u kacday. Kaargooga soo dega 40% isaguna kor buu u kacay. Waxay arkaysaa markaa qalabkaa la keenay, aqoonta waxaa la tababaray shaqaalihii dekadda oo xirfada lagu tababaray.
runtii way yaryihiin shaqaalaha dbwel laba shirkadoodka kala jira tadigada inoo samaynaysa dad badan baa jooga oo injineera ama professional laakiin dbwel dadka imika nala shaqeeya wada exber ah 19 qof kama badna inta degada ka shaqaysa rasmiga ah ilaa 2000 qof way noqonaysaa dbwel oo qura waxaa u shaqeeya 1200 annaga iyo sbr iyo maxay ahayd xafiiskii kastamkii iyo xafiisadii kale ee dowladda cidii u joogtay ilaa 2000 way noqonayaan markaas ugu wada fuliyayo insha allah intaa waxaa dheer intaas waa shaqaalaha rasmiga ee fixerka ah waxay intaa dheer shaqaalaha aan rasmiga ahayn hadday tahay dadka yimaada ee ka xoogsada ganacsatada ka muxuu ahaa iyo dadka ka kale iyo kuna maxay ahaayeen kaleerniska ama mukhaalisiinta aynu nidhaahno dadkaas oo dhammina waa shaqaale in directiva dekada waxaan ku qiyaasi karnaa inaanay 5 kunba ka yarayn marka dadka halkaa directi ama in directiga uga shaqeeya sidoo kalena qoysaska ilaa iyo 20 kun oo qoys baynu filaynaa marka intaa la xisaabiyo qoysaska soo qoyska farabadan in soomaalilana inaa ilaa 20 kun 20 kun oo qoys noloshooda ku xidhantahay halkaa waxaanu dhihaanaa ayaa customerka dekadu waa ayo customerka dekadu waxa weeyaan waa dadka aynu sheegnay soomaaliyaan oo dhan horta 4 milyan baa lagu sheegay afar milyan intooda badan halkaasa waxa kusoo degaa waxaa u dheer markaa dee geeska kale afrika soomaaliya wax badan baa ka tagta ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa xuduudda kenya ayay tagtaa ifan mombasa raashinka iyo inta u yimaada halkaasoo qaar ku tagaa maxaa la yidhahdaa etoobiya iyadana wax faranbada uga soo dega waxaanu filaynaa marka la dhammaystiro facebooka koowaad iyo kalabaadba 30% gradually waxay uga soo dara etoobiya dibadda ay kusoo dega ama ka dhoofayaan inaan dekadeena ay isticmaasho taasoo ah wax aad iyo aad u badan iminka 90% wadankana walaalaheedna jibraanta iyo jabuuti ayay isticmaalaan marka insha allahu tacaala halkaas waxaanu ka fili doonaa in wax fara badan ay kasoo baxaan dadka qaar baa had iyo jeer ka sheekeeyo waxa weeyaan ama ka hadla maxay inaga inaga soo gelayaa marka wax fara badan baa inaga soo gelayaa dalku sideedaba waxay jiraa shuruucda caalamiga ee la dhigtay ee caalamka dalku haddaanu dekad lahayn looma diidi karo inuu wax kala soo degi karo wadamada dekadaha leh waa xeer caalamiga marka iyadoo inana heshiis baa inaan la gelin etoobiya kala soo degi kartaa marka wax waa xeerka caalamiga baa shee lakiin of course intano shaqaalaha iyo intanoo maxay ahay toy kaleernisiya iyo intanoo muxuu ahaa baabuurtiya lacagtaasi si indirectly oo kale ayay markaasi ay inoo soo gelaysaa insha allahu tacaala waxaynu kula kusoo dhaweyno etoobiya ay qayb ka tahay saamileyda ee dadka qaar baa had iyo jeer si kala u yara dhiga laakiin waxa weeyaan waxa la sameeyey shirkad maalgelisa dekada oo la yidhaahdo dbwel berbera oo 3 qaybood oo markaa 3 qoysooda dowladda imaaraadka oo 90% leh somalilan oo 90% muxuu ahaa iyadana dhowr 30 leh iyo etoobiyana 19% leedahay marka dekada lafteeda maaha dekada iyo dhismiheeda iyo nidaamkeeda waxaa iskale somalilan laakiin waxa weeyaan maalgashiga la maalgelinaya maamulkeeda weeryaan waxaa lagu shuraakoobay marka taasna kolay in waxaan filayaa maxay ahay toolis in sidaa loo fahmo intaa waxaa dheer runtii waxaa kaloo jirta oo mashaariicda dhinac socota mashaariica kale oo ay ka mid tahay waddadii koridorka ama berbera ilaa adiis isku xidhaysay waddadaa in badan baynu hortaagnay laba tagtii sanad ugu dambeysay waxaad maqlaysay berbera koridor berbera koridor runtii mar ay la filayay inay bilaabanta way jirtay laakiin may dhicin oo dhaqaalo badan oo 100 milyan iyo dheeraada ayay u baahan tahay 100 milyan xitaa kuma filan mar la qiimeeyey 300 milyan baa lagu qiimeeyey in ay nagaga baxayso shirkad markaasi reer urbi ay assessmentka ay qaaday sidaasi awadeed imika way socotaa dhismi already wuu socdaa hargeysa iyo berberaba uu ka bilaabmay markii hore waa la nadiifinayay hadda dhismahaasi waa socdaa waa qayb ka mid a markaasi mashaariicda inooga timi waddanka aynu saaxiibka nahay ee walaalaha nahay ee imaraadka waxaa kaloo iyana dhinac socota iyaduna oo maxaa ahay waxaa loo yaqaano free song ama ganacsiga xorta ah muxuu ahaa ayaa isaguna 12 kilometer waatii dhawaan la furay ama muxuu ahaa la dhagax dhigaya arkaysiin
heshiiska lagu saxeexday waxaan filaynaa shirkadaha caalamiga ah ee wax sameeya inay berbereyn ugu yimaadaan gaar ahaan kuwa Jabal Cali jooga ee la shaqeeya Imaaraadka inay berbereyn ugu yimaadaan oo warshado laga sameeyo oo hudheelo laga dhiso oo mashaariic laga sameeyo waxyaabaha kan Abu Dhabi ama China meelaha loo doonto berbere laga heli karo geeska Afrika halka aynu ka boodino ayaanu filaynaa in warshado laga sameeyo la arki doono oo halkan inoogu iman doonaan islaan filaya insha allahu tacaala alaabo ka soo baxday halkaas oo reedo meeli Soomaalida Free Songa ayaan markaasi sheegayaa marka waxaa kaloo ka iman doona shaqaale fara badan insha allahu tacaala marka shirkadahaasi markaasi ay maal geliyaan oo reedi arrintaasi ciddii ma aha ajnabigo keliya laakiin dadka reer Soomaalilan ee maxaa intergrownshipkana way u furan tahay inay ka qayb galaan oo arrimahaasi iyagana way u furan tahay hadday warshadaha tahay iyo hadday noqoto maxay ahay tooli waxyaabaha kale ee ganacsigaada waxaan intaa inoo sii dheer marka waxyaabaha kale aynu filay doono mustaqbalka airportkiisna inoo furmi doona airportki berbera oo isticmaali doono xukuumaddu ay markaasi la sheegay ay isticmaali doonto insha allahu tacaala intaa waxaa inoo weheliya waxaan jeclahay berbera inay noqoto goob ganacsi imika oo logistic hub baad moodaa un alaabtu way kasoo degtaa way ka lashaa oo berbera iyo hargeysa iyo burro meelahaas ka heli kartaa laakiin meesha ugu badan ee alaabta laga heli doono insha allah halkaasay noqon doontaa intaa waxaa weheliya dikadu si ay dikadu noqoto waa inay leedahay kaabayaashi kale ee dhaqaalaha kaabayaashii kale dhaqaalaha maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah maxay ahay toodii wadooyinkii waa inaga inta sheegnay tani kuma filo oo keliya waa in tibro la hagaajiyo waa in laas muxuu ceel gaabo iyo berbera mid isku xidhan la helo oo redi waxyaabaha halkaa ka socda waa in markaasi ay jirtaa mid kale oo ilaa laascano tegi kartaa marka waxaasoo dhan waa in wadooyin badan ay leedahay dekadu si markaasi ay ugu fududaato in alaabta la geeyo ama laga qaadoba dekad keliya maxaa ay wadooyinka kale kuma filaa waa in la helaa iyadoo la fiila maxay ahay tooy airportkina waa tala furay insha allahu tacaala labadaas oo wadho wadibna kuma filaa mustaqbalka waa in la helaa train marka magaalooyinka waaweyn u baxa oo alaabta berbera ka qaado tegi kara meelaha loogu talagalay intaa waxaa weheliya oo iyaguna loo baahan yahay oo muhiim ah in la ilaaliyo dhulka dekadda u dhow si dekaddu ay ugu fido hadii jir dadkeennu waxaa haboon in lagu dhiirigeliyo dad dhul badan oo wax kasta la bixiyey oo dekadda ku dhow oo xanibi kara dekaddu inay fido markaas taas iyada aan lafteeda sidii wax looga qaban lahaa waa in laga tashadaa oo fulirood la qabtaa oo dhulka dekadda u dhow ay noqdaan kuwo ka caagan markaasi in wax kale loogu talagalay dowladdii hore systemkeedii aynu soo sheegnay waxa ay runtii ay ahayd inaan loo dhowaanin ama loo tirsan ilaa iyo 4500 runtii markaad sharcigaasi waa jiray xilligaa hogay dowladdii hore in lagu dhaqmaano way haboon tahay ma jecli inaad muddo qadiyo waa min badiyey baad muddaa runtii waxaan idin rajeynayaa marka mustaqbal fiican ayaynu halkaa ka filaynaa waxaa kaloo iyadana aynu filaynaa in badoolkii inoo soo baxo sidii wasaaraduba ay ku tilmaantay wasaaradda macdantu rajo fiican baa halkaa laga qabaa assessmentnadii la sameeyey wax wanaagsan bay keenayaan in marka annaga waxaa naga khusaysa in dekadda ay ka dhoofi doonto insha allahu tacaala macdanta lafteeda rajooyin fara badan baa laga qabaa inkastoon aada loo wada baarin iyadana inay aynaa noloshayna ku xidhnaan oo kemya waxaan la soo degnay ee qiimka consumer spend oo kumbayn la isticmaala ama dibadda ka keenna inagu inaan wax goofinaa marka waxaa soo dhameeba mustaqbalka soo socda waxaan filaynaa inay noqoto kuwo aynu ku guulaysano mustaqbal ifayaan halkaa aniga iyo ka muuqda insha allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynayaa waxaan ku celinayaa anigaa mikrofoonka cidii qabanqaabayaashii aad iyo aad baad u mahadsantihiin wax su-aal ay ku jirto oo fadlan